ku soo biir kanaalka sahanka dunida oo subscribe saar haddii aad ku cusub tahay. السلام عليكم dhammaan akhyaarta sharafta leh ku soo dhawaada kanaalka sahanka dunida. erayga Scandinavia waxaa loola jeedaa Sweden, Norway iyo Denmark. waxa ayna sameynayaan jasiirad loo yaqaano Scandinavianka waxayna ku taalaa waqooyiga Yurub. erayga Scandinavia wuxuu ka yimid eray Scania oo ah dad awoodi jiray markoodii hore in ay ku hadlaan luqadda Danish oo markii dambe noqotay Swedish. waxaana lagu gartaa dadkaas isku xirnaantooda guud sida taariikhda, isirka iyo dhaqanka. markii horena waxay ka yimaadeen waqooyiga Jarmalka isla markaana waxay wadaageen halka luqad. waxaa xusid mudan in Finland, Iceland, Greenland aysan ka mid ahayn Scandinavianka. haddaba intaana gudagalin barnaamijkeena fadlan subscribe saar kanaalka gambaleelkana taabo si ay muuqaaladeena kuu soo gaaraan. haddii uu ku anfacana muuqaalkani fadlan like garee. taariikhyahanadu waxay u qaateen waddamadani inay ugu magac daraan Scandinavia waxaana loogu magac daray qarnigii 18aad ee milaadiga. Denmark iyo Norway waxay ku hoos jireen hal boqortooyo ilaa iyo 1814. Norway waxay xornimada qaadatay sanadkii 1905 waxayna go'aansadeen inay ku biiraan Finland sababo jira awooda. Norway waxaa lagu magacaabi jiray dhulkii qoraxda saqda dhexe waxayna ku taalaa waqooyiga fog ee Yurub ee jasiiradda Scandinavia. caasimadeedu waa Oslo waxayna xuduud la leedahay Sweden. waxa ay caan ku tahay buuraha, xeebaha iyo dhaqaalaheeda oo guuleystay. Sweden waxay ku taalaa jasiiradda Scandinavia. caasimadeedu waa Stockholm. waxay xuduud la leedahay dhanka galbeed Norway, dhanka barina Finland. Sweden waa mid ka mid ah wadamada ugu waaweyn ee Scandinavianka marka loo eego baaxad ahaan iyo dad ahaanba. luqadda rasmiga ahna waa Swedish. waxay caan ku tahay shirkadda baabuurta Volvo. waxaan rajaynayaa in uu muuqaalkani ku caawiyey. haddii uu ku anfacay la wadaag oo sii gaarsii asxaabtaada kale. haddii aadan horay subscribe u saarinna kanaalka hadda subscribe saar si aad muuqaaladeena dambe ula socoto.